oo mideynta cid wax ka wanaagsan ma laha family ahaan in la midoobo oo danti cid wax walba laga soo hormariyo ee chairman iyo teamkiisa ilaahay ha ku garab gala inta ay maalin walba ay ka shaqeeyaan mideynta cid oo isu wada keeneen waxaan oo dhalinyara waa arrin aad looga farxa soo dhawaada madaxda walaalayaal midda ugu weyn ee hadda in laga shaqeeyo la rabo oo midinka markuu dhamaa inaan ka shaqeyno aan rabno waa midnimadii beesha transor ma quraacsantiin gacantaaga hahee hasaal idin karo waa midnimadii beesha transor inaan ka shaqeyno aan rabnaa walaalkay qalib sheekh cabdiraxmaan waa maqlayaa meesha minkii laga baxa walaalkay cali nuur meeshiinwaa inta fadhiyo dhammaan anoo kala bixiyeen walaalkay cabdiqaadir waxaa insha allah midinka midin kalaa ka dambeyn doono oo la isku imaan doonaa waxaa laga shaqaynaa midnimada best transor sidii lagu midayn lahaa 2027 ma garatay oo nairobi aan ugu yeelan lahayn ximin nairobi waxaan ku leena waa maya hal qof aan ku leena nairobi waxaa loo baahnaa inaan ku lahaana 5 iyo 6 ruux oo madaxa inaan kula loo baahnaa maantana waa aragtaan nairobi sidaan ka dhahnay waxaan u baahannahay aan rabnaa aan iga codsanaynaa madaxdii aan shalay aan u dhiminayna maanta markaan u baahanna way dhuumanayaan soo ma cidahan kale cidu isku tashtay markay calan suubsanayaan markay howl walbo ay galayaan way suumadaa madaxdooda imaada culimmadooda imaada odayaashooda imaada soo ma annaka markaan leenahay xaflad sidaan oo kala dadka imaado oo soo bixiyey waa dad yar soo maan mar walbona waxaan u cararnaa siduu sheegay ninka walaalkay mandheera u cararnaa waxaan u cararnaa wajeer dadkii aan ku rafaadnay oon mar walbo aan garab taagannahay waqtiga siyaasadda maanta markaan u baahannay caawinaad iyo garab kama helin saa soo ma marka waxaan u baahannahay markaan tashanna dad lanaga cabsadaan aan noqonaynaa laakiin sidaan haddaan ku soconno oo mar walbo aan la isticmaala markay noo baahiyiin inay soo raadiyaan annakanaan garab istaagna waxay noo arkayaan dad nacasiin soo maan waxaa loo baahan yahay ina annaka lanaga arka inaan isku duubannahay oo midaynta cidda aan ka shaqaynaa soo maan muhiimad ugu weyn waxaa waaya lafadhabarka cid walba u ah haweenka iyo dhallinyaradu waaye annaka haddii aan go'aan gaarna aan go'aan qaadanna wax walba waa qabsan karnaa waxaan salaamin kaga wadaa dowladda soomaaliya oo halkaas inku matalo khaasatan dowladda hirshabeelle aan matalaan salaamin kaga wadaa dagoodiya saransoor weyna salaantaa maga qaadeen salaan kadib waxaa waaya midnimada ciddaha laga shaqeeya midnimada waa muhiim maanta waa maalin weyn caalamkao dhan ay indhahay ku hayaan ilaa etoobiya kenya iyo soomaaliya dhan laga dabaaldegaayo dagoodiya waa qaran qabiil ma ahan saransoor waa qaran saransoor waa dadka easta africa meel ay joogeen aan ka degin waddan kasta ka dega la yaqaana aan haddan aqoonsi qof ugu baahneen an we have no apology to make saransoor ha waaro ha isku xirnaado curudka dagoodiya waxaa laga rabaa walaalihiin inaad gacanta ku qabataan aad iskugu tagtaan aad mar kastaba idinka dadka inka yar yar gaal jecel ha noqdo ee cidda ree abtiga ee wadaadada sharafta lahaa ee basarane ha noqdeen waxaa laynka rabaa inaad isku duubnaataan dadka waxaa ceeb caawa ah oo sharaf darra ah meel aad adiga maamul goboleed madax ka tahay aad adiga senator ka tahay aad adiga barasaab ka tahay gurigaagii haddii lagu maamulo ceeb waaye dagoodii oo saha laysu dhaamo fariintaas ha layga gaarsiiya dowladda wajeer ninka jooga ee hadda taliska booliiska si dhaqsi ah 24 saac hadday ku bedeli waayaan annagaa iska bedelayn may gu raacdeen madaxdaan markay noo baahantana ilaa hirshabeelle nooga wacata markay dantooda gaaraanna shacabka ku tunta annaga waa ka soo horjeednaa mise la raacna marka waxaan leenahay isku duubnaada maanta shucuurteyda aad bay u kacsan tahay hadal badan ma qabo walaalahayow
وحان ربا من نمدا عد إن لقى شقيه قف كمركو من نمدا كشقينا لقوها لقوا ما في عنو إلهي هلقى عبسو من نمدا كشقينا هول كانا أوجدين هالمر وحاوبا هناي دت سوق بان قابيا جرو أرنتان كجري دمر إيو ويلي قبل بقى والله ما هد إلنا هالمر مال والبيت جوان إنا يقعد كتاك تانا ربا إنا أرك عبد الجبار ستاك علي نور مشموع علي نور أنيسا لبا سيكوني نوغو سمايان واح وانا دد او ما عرقت دي قول اي ها اي هال بكاري وحان انكيغا باهان ناي مركا بريكا مالين لدا دقو ديا وارا عالان سمي عالان كان لسمي إن لو دبال دقال ربا اما اذا لو قرقرا اما وحا ايسا قبنا لبا بغولو شيلين غفكا بحصده او صدقو بحصده اسي انفا ايسا ميشان اني كمشا كينا وجار غرحي يالا ديدي هولكي مندارا يالا ديدي كمشا كينا من نما كشا كين ربا دغودي من نيمه واخ كولين وحان او باهناي غبدا حد سو بيهايس او اسكول كدغني 200 شيل موين دوق وين اب اب حنبارسدا نو وين حد وهي انت جو كوشيلنا ب 200 موين ور الهي ان كبغنا لوغه ان ليس قبن جف جف انا قداي جف جف هبل حسن داي هبل حسن دادي ما انفايس وحان انفايس انا مد هذا من نيمه ان كتلنا اني غوديان ليهي فاز زمان لي هاي سدح اي توان اولي دغوديان مشان كو تاغن هاي او غوديك لو سو دورتي مان نورت لا علي مزاري وحان ربا ان اد وحنا لا قبتين وحان او باهن هاي ان اد ولالهي قرب كاين اعاتين اد وحنا لا قبتين بلو اتنكا هل فر فول ما دغدا هل فر فول ما دغدا وحان او باهن هاي مدحدا او جيدين سو دورني ان كوراغ اوررني مركان انفايتوشن او ديرني وانا غولا دغيستي